بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي وعنا ونكسنا خيارتي داود يا شقي ما يقدرين تنقمضون نركز صوتنا قد داود سنوحن سوقر نيمين تدين سوق بيبين تنا يوركة تليفاشي غران كا وزير في وسارة دا وفافين تتشمريد يا سومالي لان ايا وحا و أقول سوداريس سعند من مدصد حمار موضها وغفر أي مسؤولين تواحيها كردون وسارة دا ورفافينتها وتلك منصورة مجال ده الجيسة كل هواد كل لجها الله يهرمرين توزارة دا ورفافينتها حوله إذا كردون عقبها هور تاجن يسدي اللي وجود بلها أي واحد كجيب جري أجاسم ياشا وحيها وزارة دا ما ضحك يبدي طلا طياشا وسيركها قدام ياه وروك صعفين تسمالي لان إيصال شاح ومنك كلا سعودي دلاب دلان يراد إيصوي ويا أكدمي جنة بدأ يهور مركز سمالي لان وحانا وصعود دونا مدسد دحمى الموضى وزيرك وزارة دورفا فين تيوعي قلنتا تشموريد دا سمال لامدان عبد يوسف الدعاء لبوبع هذا لو مداشا سيكتش دي أيا وحا وكتل مامي باحدة أي لاذا هاي هوشا وزارة دورفا فين تيوعي قلنتا تشموريد دا سمالي لان يا سيدا إلا ومارما كتهاي الموغونة باهاية هاي إن أي أمغة طميت تيادة دي يتمر تيدو باي سرعيسو سيدا سيدراد دي دا أي لغا مارما نغطاي إن لغبتوه كولان كان أي دمان بكسو غيب غلان مسؤولين تا واحيها إيو غيبها كالدوان إي وزارة دا ورفافين تو سيلو فلان جايو سيدي هاوشا سي كور لوغو غادي لها إسلامار كاسين الله ورمرين لها لونا قيمين لها لونا أغان لها wixii aqabada ee jira si loogu gudbo waxa kale oo uu sheegay in muhiimadiisu ay sanka ku hayso sidii loo heli lahaa waajibaad cad oo lagu wada shaqeeyo isla markaana lagu wada xisaabtamo si loo ogaado halka ay muhiimsanayno agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed ayaa isaguna waxa uu ka waramay وحيابه وغرسوني وزارة ورفافين تتنية مدد حكومة عصبة وهقامين مدحوين أحمد محمد محمود سيلايو أي سيد تلاد الدلكة وحانو حسي هيركي وزارة وقت قاسية أي مرسي إيوها تنهيرك أي مرسو وحيابها وغرسوني وكحسي تلفشن كغرن كتموريد سومالي لاند أولا قارسية قودة همبا عالمك إذا عدوين أمركي وقوه ريسي بحدد أي قارس أما بأوديد بقل كيلوات الدلكة دوان laga hirgelin doono soo gaari doonta waxa kale oo timaamay nidaamka iyo haykalka wasaaradda warfaafinta sida loo dhisay iyo guud ahaanba halkii ay ka gaadeen iyo halka ay maanta marayso iyo halka ay higsanayaan kulankaasi ayaa waaxyaha wasaaradda waxa fursad loo siiyay in ay warbixin ka jeediyaan kuna sharaxaan sida ay tahay marxaladda shaqo galab aqooneed tababar iyo baahiyaha laga marmaanka u ah waaxyahooda iyo qaybahooda halka qaybaha hareeraha ay bari ka jeedin doonaan hadii ay baydmo wasiirka wasaaradda macintii biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qoys wadaarsi u furay dhowr iyo labaatan xubnood oo ka kala socda wakaaladaha biyaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo ku saabsan horumarinta biyaha wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta Soomaaliland injineer Hussein Cabdi Ducaali ayaa qoys wadaarsi u furay dhowr iyo labaatan xubnood oo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxda wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo shirkadaha biyaha ka shaqeeya aqoon wadaarsigan oo socon doona muddo laba maalmood ah waxa lagu falanqayn doonaa sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo wajaha hawl socodsiinta wakaaladaha biyaha iyo sidii loogu hawlgeli lahaa horumarinta biyaha Soomaaliland furitaanka aqoonsigaarsigan waxa kale oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdi Axiis Maxamed Samaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta Soomaaliland Saciid Axmed Jibriil wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta Soomaaliland injineer Hussein Cabdi Ducaale oo hadal halkaas ka jeediyay ayaa aqoonsigaarsigan ujeedadiisa ku tilmaamay mid la doonayo in lagu falanqeeyo laguna la faguro sidii loo horumarin lahaa biyaha magaalooyinka Soomaaliland iyo sidii guud ahaan bulshada Soomaaliland u heli lahayd biyo ku filan waxa kale oo uu sheegay in wasaaradda macdanta iyo biyuhu u xil saaran tahay sidii loo dardargelin lahaa horumarinta biyaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdi Axiis Maxamed Samaal oo hadalkaas ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu diyaar u tahay in ay wax la qabato dhammaan hay'adaha ka shaqeeya biyaha waxa kale oo ka warramay in ay lagama maarmaan tahay in loo wada hawlgalo sidii bulshada Soomaaliland u heli lahaayeen biyo ku filan gaasimaha guud ee wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta Soomaaliland Saciid Axmed Jibriil hadal halkaas ka jeediyay waxa uu ka warramay waxqabadka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee muddadii xukuumadda haatan xilka haysa ay talada haysay waxa uu sheegay in ay wasaaraddu ku
talaabsatay talaabooyin badan oo wax laga qabanayo biyaha waxaan sheegay in ay ku guuleysatay mashruucii ugu ballaarnaa ee maalgelinta biyaha Soomaaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si rasmi ah u furay toddobaadka xoojinta talaalka oo si rasmi ah uga bilaabmaya Soomaaliland kaas oo soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland munaasabadan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka socday golaha wakiilada mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO dhakhaatiir iyo marti sharaf kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xuseen Maxamuud wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ololahan xoojinta talaalka uu socon doono muddo 7 maalmood ah waxaana xusay in ololahan uu qayb ka yahay mashruuc lagu dagaalamayo xanuunada dilaaga ah ee dabaysha iyo jaleecada kuwaas oo sanadkii saddexaad laga fulinayo Soomaaliland Dr. Xuseen Xoog waxa uu tilmaamay in talaalku uu sanadkiiba 2 ilaa 3 milyoon oo ruux oo xanuuno u dhiman lahaa uu badbaadiyo inta Ilaahay ka sokeysa isagoo intaas ku daray in bulshada looga baahan yahay sida ay uga faa'iideysan lahaayeen walaalaha talaalka ee 7 cisho soconaya kaasi uu yiri waa mid heer qaran ah waxa kale oo halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo qofta Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed oo sheegay in qof kasta xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad isla markaana aanay jirin wax u diidaya diin ahaan sidoo kale xildhibaan Axmed Yasiin Sheikh Cali Ayaanle oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku booriyay waalidiinta inay xil iska saaraan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha talaalka isla markaana ay ubadka yaryar ee soo kacaya ay uga badbaadin lahaayeen khataraha cuduradan waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay'adaha UNICEF iyo WHO akhirtay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan intaasi aan ku soo gabagabeynayna warka telefishanka qaranka warkan iyo warka faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkayga soo socda inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh